La sacaano waxa ay ahayd labadii bilood ee ugu dambeysay magaalo ay dhagta u taageeyso Soomaalida oo dhami waxana laga faafinayay fariimo aan rasmi ahayn kuwaasi oo looga jeeday inay dadka sii kiciyaan iyo sidoo oo kale beesha caalamka inay si dhaga jalaqsan uga soo jawaabto warbaahinta xogogaal oo Baaris iyo dabagal dheeraad ah samaysay ayaa waxa ay soo gaatay afar qodob oo si weyn baraha bulshada loogu faafinayay inay waxba kaba jiraan yihiin waxana aynu ku soo koobi doonaa warbixinteenan adduunyada midowday wadamada isu tagay ee Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa isku aragti ka noqday markii ugu horeysay qadiyadda magaalada Lascaanood waxana ay si rasmi ah ugu sheegeen in la joojiyo qalalaasaha iyo xasilooni darrada halkaasii muddooyinkii ugu dambeysay ka aloosnayd iyaga oo xuquuqaal u ahaa si taakataakaana ula socday cid kasta oo arrintaasi la kulahayd waxa si xuquuqaalnimada caalamka u barbar socday warar aan rasmi ahayn oo si weyn baraha bulshada loogu faafinayay kuwaasi oo ay dad gaar ah oo lagu shaqaaleysiiyey horseed u ahaayeen si weynna dadka Soomaalida loo fahansiiyay in xadgudubyo ay ka dhaceen magaalada tan hase yeeshee warbaahinta xuquuqaal oo dabagal iyo baaris dheeraad ah samaysay ayaa waxa ay soo gaatay afar qodob oo waxba kama jiraan hase yeeshee dadaal iyo juhdi fara badan ay geliyeen waxgaradka bariga Sool oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi fariimahaasi inay gaadhaan beesha caalamka waxaana koob ka ah magaalada Lascaanood waxa ka barakacay in ka badan 200 oo kun oo qof oo iminka qaxuntiya tanna waxa ku cadayn karaa inay waxba kama jiraan tahay diiwaangelintii ugu dambeysay ee ay Soomaaliland ka sameysay magaalada Lascaanood 2021 ayaa waxa iska diiwaangeliyay konton iyo 2788 tani oo ku cadaynaysa inaanay sinaba macquul u ahayn inay ku noolaayeen 200 oo kun oo qof dadkan isdiiwaangelin xilligaasi ee ku qanacsanay in diiwaangelinta ay Soomaaliland ka fulinayso halkaasi ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 15 kun oo qof guud ahaan gobolka Sool celcelis ahaan marka laga reebo degmada Caynaban ah dadka ku noolaa 100 kun oo qof may gaarin tani ayaa waxay ku cadaynaysaa ama daaha kaga rogaysaa inay waxba kama jiraan tahay magaalada Lascaanood oo kaliya ayay ka qaxeen 200 oo kun oo qof lambar laba ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada garaacay oo waxa ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan arrintaasi ayaa waxba kama jiraan noqotay waxaana la arkayay iyadoo guryaha ay dad ku taagan yihiin oo si toosa u duminayaan iyo sidoo kale ciidamo si toosa magaalada kooliyaasha uga soo duminaya oo iyaguna ka tirsan isla kuwii ka amar qaadanayay waxgaradka bariga Sool ciidanka Soomaaliland awood ayaa lagaga saaray magaalada Lascaanood ayaa saddex ka ah qodobada aynu ku soo bandhigayno warbixinteenan ee xaqiiqdooda soo ogaanay waxaana ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland amar siiyay saraakiisha sare kuwaasi oo u sheegay inay ku noqdaan fariisimadoodii oo isla magaaladaasi ah ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin kacdoonkan ka qarxay saddexdii bilood ee ugu dambeysay magaalada Lascaanood oo laga soo shaqaynayay muddo sannada ah ayaa waxa ay ku afgabaadsanayeen dadka horseedka u ahay in Soomaaliland ay ugaarsatay haldoorkii iyo qorixuraadkii magaaladaasi tani oo waxba kama jiraan ahayd iyaguna ay ku dadaalayeen inay hadafkooda iyo halka ay doonayaan ugu suurto gasho oo ay dadkaasi iyagu ka dambeeyeen ugaarsigooda waana qodob kale oo waxba kama jiraan hase yeeshee baraha bulshada si weyn loogu faafiyay laguna shaambadeeyay jamhuuriyadda Soomaaliland si dadka deegaanka iyo dawladdu ay isaga hor yimaadaan iyaguna ay uga dhex faa'iidaystaan warbaahinta xogogaal oo isha ku haysa magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay idin la wadaagi doontaa warbixino xaqiiqada ku arooraya oo salka ku haya wixii ka socday gobolka Sool saddexdii bilood ee ugu dambeysay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed